dowlada ingiriisku waxay danjiro cusub u magacowday dalka soomaaliya xafiiska arrimaha dibadda u k ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in michael nitafrianics loo magacaabay safiirka cusub ee dalkaas u qaabilsan soomaaliya michael nitafrianics ayaa beddelaya miskete foster oo xilkan haysay tan iyo bishii february ee sanadkii laba kun koobiyo labaatan danjiraha cusub ayaa xilka la wareegaya bisha may ee sanadkan labo kun saddex iyo labaatan oo ah bisha dambe sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee ingiriiska michael nitafianics waa diblomaasi rug cadaaya oo xilal dhowr ah kasoo qabtay xafiiska arrimaha dibadda waxaa ugu dambeysay inuu ahaa qunsulka gud iyo agaasimaha ganacsiga iyo maalgashiga ee qunsuliyada u k ee milan wadanka italy kun laba kunabayolabaatan ilaa kun laba kunsaddexiyo labaatan